bishii laysiri istaba laysu gaajooray ay bishani tahay inaan dad islaama nahay oo haddii caasimadii kale ee Itoobiya laga xusay oo ay dhacday in laga xuso Jimma oo ay dhacday in Addisaba laga xuso oo ay dhacday in dir dhaba sidoo kale laysugu yimaada oo ay dhacday dhisa oo kale sidoo kale laysugu yimaado in caasimadii islaamka Itoobiya waa halkan caasimadda islaamka Itoobiya waa Shikshiga caasimadda islaamka Itoobiya maadaama Shikshiga tahay in Shikshiga laysu soo baxdo oo afur wadareed ay shucuur ku muujinayso inay yihiin dadkii islaamka Itoobiya maaragtay asaliga ka soo jeeday oo maaragtay sheeganayay nasab sheeganayay halkii ay ka soo unkamisay shucaarta islaamka maadaama ay magaalada Shikshiga tahay in maaragtay afur noocana la sameeyo wuxuu nooga dhigan yahay in maaragtay aanu annagu islaamnimada iyada aanu ku kalsoonahay dadkayga aanu isquudinayno waa arrin looga dan yahay in xoogga iyo quwadda iyo tamarta islaamku jira aanu maaragtay la muujiyo midda koowaad midda labaad waxa weeyaan howlaha amniga ayaan maaragtay iyadana wax yar ka odhan lahayn maadaama dad fara badan meeshan isugu imanayaan maadaama ciidii iyadna maaragtay ay meesha ciidina ay nagu soo dhowdahay maadaama oo ay jiraan dhibaatooyin maaragtay waddanka meelaha qaarkood ka dhacay oo kale waxaan u baahanahay inaan amniga deegaanka sugno ayaan ugu talagalay waa run diinta islaamka aad baan u danaynaa kalgacayl fara badan baa naga haya cid aanu uga haybaysanna ma jirto cid aanu uga daba fadhinaa ma jirto annagaa rabna inaanu maaragtay diinta islaamka intii kraanka iyaga ah ee aanu maaragtay difaaci karnay inaanu difaacno oonu diinta islaamka maaragtay aanu ku hanweynaa cid nagu uguma haybaysanayno laakiin waxaan diideynaa in waxyaabo caadifad ah oo aan maaragtay habboonayn oo nabadgelyada wax u dhimaya oo loogu soo dhuumanayo inayna dhicin baan doonaynaa niman dhallinyaraha baa jirtay tusaale ahaan oo kale waxaan ognahay magaalada Shikshiga hadda ka hor wixii ka dhacay oo kale baan ognahay in markaa maaragtay arrimaha waddanka meelihiisa qaarkood ka dhacay oo kale inta loogu marmarsoodo la yidhaahdo kiniisadaha aan gubno oo kale kiniisadaha lagu yaaco howlo maaragtay nabadgelyadii iyo wadadeganaanshihii iyo wada noolaanshihii muxuu ahaa magaalada nabadgelyada waxyaabaha magaalada Shikshiga ay ku faanayso wax u dhimaya haddaan aragno in howlaha amniga aan sinno ciidankana hadda arkaysaan ee meelahan taagan oo dhan waxay ugu talagaleen taas taa micnaheedu kama dhigno dadka qaarkood sida ay u fasiri doonaan ee ah maaragtay magaalooyinkii kale haddii lasu soo baxay maxaa Shikshiga laga isugu soo bixi waayey wax noocaas ay odhan doonaan ma aha magaaladan waa magaalo nabdood waa magaalo islaama waad aragtaan xadaaradda islaamka soo uga socoto masaajidada qabka loo casriyeynayo waad aragtaan mataqaanaa in si xor loogu tukanayo waad aragtaan in maaragtay isbeddel fiican uu ka muuqda shucuurta magaalooyinka iyo laamiyada iyo leerarka kaliya isma bedelin xataa diintii baa isbedeshay masaajidada Shikshiga siday loo camirayaad aragtaan sida loo qurxinayaad aragtaan cidda markaa mataqaanaa laakiin waxaa wax u dhimaysa hadduu mid soomaaliya yahay iyo hadduu mid xabashiya yahay iyo mid hadduu mid oromo yahayba tallaabo xagga nabadgelyada ah inaan ka qaadno waan diyaar u nahay oo nabadgelyada la sugo waxaan aan maaragtay maanta aragtaan dhallinyarta faraha badan ee maanta taagan kaameradahan aad arkaysiin kuwa Hargeysa maanta ka yimid ee afurkan duubaya kuwa mataqaanaa gobollada ka soo waxay ismay halkan imanaya waxaasoo dhan kii waxa uu afuruhu waa nabadgelyada nabadgelyada haddii aan la haysanin oo aynaan nabadgelyada sugaynin oo aynaan kulligeen ka wada qayb qaadanin waxaasoo dhan ma jiraan wixii shalay baa soo noqon in laynoogu marmarsoodo diinta islaamka soo noqon in laynoogu marmarsoodo kiniisadaha soo noqon in la yidhaahdo mataqaanaa hebel waa nooca wixii aanu ka soo gudubnay inaan dib ugu noqonno ma doonino nabadgelyadana waan sugaynaa diinteenana waan quweynaynaa shacaarta islaamkuna waan muujinaynaa wixii dan.